madax nimo lagu ma gaaro magaranta dagaal doorasha lagu gaara dadka buurta aad u dirtay aad u geysay ka soo dhaadhin buurta gaalada aad tagaysan lagu sababtu maxay tahay sababtu waxa ay wadanka wuxuu u baahayay isbeddel suuga Soomaaliland waxa uu yaala ninka Soomaaliland ka soo horjeesay inaan dhabarka laga jibsho waxba ma qarin inaan noqdo fiidn bakul inda bal iraader waa xisbiga kulmiye iyo musabbixi bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxaan u siinay fursad ay ku hadlaan isla markaana reygooga ka dhiibtan xaaladaha kala duwan ee dalku maanta u marayo bulshada kala duwan ee magaalada Boorama ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku maanta uu ku sugan yahay xabashiin xabasha waa ahaade marka waa in loo hoggaansamaa macallaha madaxda waddanka oo jabhadeynta ee balaadheen isku dhaafa oo Soomaaliland isku dubnata Soomaaliland haas qabsato gacmaha oo ahmidooda insha Allah dagaal horaan ku jirnay baad imikana dagaalka la bilaabay ha laga daayo waddanka dagaalka labaad oo nabadda lagu soo celiyo dadka magaranaysa buurta galayna ha laga soo celiyo qoladoodii ha ka soo celiso magaranaysa amar ha lagu dajiyo ha ka keenan gudiyada magaranaysa kale ee maarta Soomaaliland amar ha ku ridaana dadkaasi dad baa ka mas'uula ha la soo celiyo dadkaasi magaranaysa ha laga soo daajiyo buurta oo nabad ha la keenato ay hukoomadu maxaa loo odhani dagaalyada lagu jira dagaalka la bilaabay ay ka daabaan leh dadka magaranaysa waddanka dagaal ka daa madaxnimo laguma gaaro magaranaysa dagaal doorasha lagu gaaraa dadka buurta aad u dirtay aad u geysayna ka soo dhaadhici waxa weeyaan dalka jabhada baxay nabadiid baa kacay waxaa soo dhana waxa risaltigu yahay ina biixin is casilo unba dalka nabad ku helaya ya dhibaato kastoo dhacday iyo wax kastoo dhacayna fiidn bakul inda bal iraader waa xisbiga kulmiye iyo musabbixi qaaraha la dhistay inay dumiyaan weliba reerka dhexda weeyaan ya inkastoo darfaha imika laga dagaalamayo haddana gudihiina inta sokee iyo inay isku majiirinoona soo saarin xaalad xaaladda ka duwan oo haddana ka adag ya wax inin taabasho ah ya awalba waxaad oran jirtay waanu baxnay isku mid baan nahay dad dhan baanu ka wada jeednaa war maxay idin haray maanta ma madaxtinimaad ku dagaalamaysaan ka imika helaa soo lala dagaalami maayo isagana maagaag buu haysanayaa uu haysan maayo miyir ku daraan anugu bay leeyahay ya waa inaad miyir ku dartaan ka imikale waxbaan ka tuuraya isna waa laga tuuri oo haysan maayo sidaa iyo nabadgelyo oo ina odhan uun waxaa soo baxay nin oo fureen la yidhaah dadkoo dhan imika uu wada ogyah sabo ma garanaysid oo ka madaxa ya bariya galbeed waa laga daawadaa ya qaar way buunbuuniyaan oo wax yidhaahan waa geesiyaan annagu uma haysana geesiyaale waxaanu haysanaa qaran dumis dhammaan siyaasiyiinta ururada nabadda iyo kulmiye waxaan ugu baaqayaa inay eegaan khusuusi ahaan dhibaatooyinka ay ka rideen laascaanood waa in dalka laascaanood dib looga soo noqdo musabbiix cabdi waa in laga shiro anu amiga aynu wada ilaashanno haddaa amiga la wada ilaashan waayo yaada nin kastaba biyuhmuxuu ahaa liin buu ku cabi etoobiya etoobiyana dan inoo maaha dalka aynu wada dhisanno dalka haddaa qaraad lagu ciyaas dastuurka soomaaliland waxaa u yaalla ninka soomaaliland ka soo horjeesay inaan dhabarka laga jibsho waxba ma qarin inaan noqdo marka waxa weeyaan wax qadi lagu doonay haddaa lala qori caaradii baan ku doonaynaa dagaal baa ka dhici yay caarar ka daadanayaan wiilla dagaal kuma dhasho ee uu ku dhintaa waxa weeyaan inamada buurta gacalimaa fuulay waxaan leenaa miiska wada hadalka ha la yimaado rabashkana ha la joojiyo aakhirinta ayn yimideen nabadoorada ayn yimideenna ha la aqbalo haddaa la aqbali waayana daadeer waa lagu kala dareeri nin kastaba akhalkiisii buu tagay iyo meeshu u dhashee nabadgelyada ha laga shaqeeyo askarta qaranka ee Soomaaliland waanu taageersannahay oo aryu ha noqoto ciidamada baritariga ha noqoto ijs ha noqoto waanu taageeraynaa haddae taageere nooga badaanana waan muujinaynaa waanu raacna maadaama nahay saraakiishii hore gobolka waddanka waanu taageeraynaa amigana hal adkayaa leenahay inamadana wadahadal baa lagu day miiska fadhigaas wada fadhiistaan arrinta gooja cadde gooja cadde waxaan khusay naga galay ma jirto laakiin waxaan taageersanahay gacanlibaax buurta gacanlibaax buurta gacanlibaax waan taageersanahay anagu sababtu maxay tahay sababtu waxa ay wadanku wuxuu u baahayay isbeddel wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh nimada iyo la ilaaliyo oo ay midnimadeenna la ilaaliyo soddonkii sannadood ba intii aan soo jirnay maaragtay nabadda iyo wanaagga la ilaaliyey iminkana in la ilaaliyo
nimanka kale baxayna waxaan ugu u sheegayaa hadii Ilaahay ka dhigo in ayaguna nabada ku soo noqdaan oo nabada ilaaliyaan amariga ha noqdo ama kan gacalmi wax jawaa noqdo waxa ciidanka hoggaaminaya qaran ka yar caadi ahayn hal bedel ciidanka jabada baxay waxaan u arkayaa dacwashay aban inuu bixin dir burley ilaalo sheebay gudaha magaalada ka bixin gudaha argeysa ka bixin waxa ka amariya madi qaban nimankaas nimankaas ergadii kuma qareedna wala sugaya waxa warbixinta waxa laga sugayaa nabada ku soo noqdaan laakiin kaaka ciidanka uu qaldan yahay rubo kuwa buuraha galay iyo kuwa xukuumadda haystaba anagu ixtiraamayna waxaan leenahay inaanay dawladdu ku dhaqaaqin arrimo tacadiya oo aanay adeegsan hubka waaweyn ee ma garanaysaan laascaanooda kale imka ay la dhacaan maadaama dadku ay yihiin dad madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyana waxaanu leenahay war waa inaad ilaaliso taariikhdii daayareeyaala ama hadalladii ugu dambeeyey uu ka tegey waxaa ka mid ahayd inuu kaaga tegey uu ku wareejiyey madaxweynihii kaa horreeyey axmed maxamed maxamuud siiraayo dalmida iyo dadmida in isagana laga rabo dalmida iyo dadmida inuu wareejiyo dee waxaanu leenahay xagga siyaasadda waxaa kaa firfircoonaa siiraayo sababtoo ah waxaa jiray jabhada kaa dilaacay gobolka awdal wuxuu ku soo dhameeyey wadahadal khaatume isteed oo kale wadahadal buu ku soo dhameeyey madaaficdan aad adeegsanaysa madaxweyne waxaanu leenahay xalka dugan baa loo baahayay dadka wixii aad u qalad aad waddo inaad inaad is-xisaabiso markaad adigu is-xisaabiso bay dadka kalena is-xisaabinayaan gaar ahaanna waxaan u tacsiinayaa ciidankii qaranka ee maalinka dhuwiidii nagaga dhintay halkaa buurta gacan dhibaax horta somalilan intaa waxay ku soo caanamaashay 30 sano ay jirto waa nabad iyo isku tanaasub waxaan odhan lahaa ragga kursiga ku loolamaya iyo waxay isku tanaasulaan laanteed waxaa ma soconayaan garanaysa marka anu waxaan odhan lahaa mucaarad iyo muxaafidba ha wada fadhiistaan waxaan ku dhaadaayay dee raggan meesha isku leynaya ku loolamayaana waa rag isku beeloon ma garanaysaa marka ay isku tanaasulaan xaaladda waddanku maanta ku jiro waxaan u arkaa raygayga aniga inuu meel waadaan uu ka dhacayo waddanku oo taasina loo raaci doono madaxweynaha maanta dalka haysta markaasi su-aashaasi waxay ku habboon tahay in la weydiiyo Muuse Biixi ayay ku habboon tahay waxayna waddanku marayaa meel xun oo waxa uu ka dhacayaa waadaantaasna Ilaahay waxa uu kala xisaabtami doonaa madaxweynaha maanta waddanka gacanta ku haya gacan leh waxay inay ka bilaabatay maxay xaalad qadiyaysan oo qabyaalaysan kursiga waxa ka weyn maxay ummada ka weyn maadaama dadka ummada maxay dadka dadka ummada ay ka weyn tahay kursiga waxa la dhahay ummada maxay ahayd ha loo nasiixiyo ummadan maxay ahayd yacna hawaayaheeda iyo ayageeda iyo xaaladda taa maanta hargeysa ka bilaabantayna waxaan leenahay Allah isku sixiro oo moojisay wanaagsan Allah tusa dalka malaayo nin wax ma tarto nabad baa moogtay lagu caalamaaraa yaa nin nabadgelyadu qaali weeyaan waa Cimraan Xuseen Aadan wararka telefishinka Sam News Borama